qaadkana waa la yaqaanaa oo saana loo yaqaanaa waxyaaluu ka kobayna de kutubna baa lagooda qoray suuqana dhakhaatiirtana way ka hadashay dhakhaatiirta maskaxdana way ka hadashay dhakhaatiirta guudna way ka hadashay wadnahana waxyaalaha ugu farabadan literatureka waxay ahayd dhakhaatiir yamanta aada u qayisha innakana yamanta inoogu horreysay yamantana dhakhaatiir waaweyn bay leeyihiin aada baa loo baaday anagu conference aan tagnay lix waxay noo soo bandhigeen lix qof oo markuu cudunayay wadnuhu istaagay halkana waan ku arkay iyagoo qaylaya ugu yaraan 8 ilaa 9 qof oo cunaya wadnuhu istaagay waa lay keenay intaan joogay waxyaalaha uu keenaa dee marka laga reebo maskaxdan iyo murqaankan iyo waxaa la sheegayo qofka jirka kale ka hadlimayna wadnaha waa amfitamines iyuu ka kooban yahay qaadku qofka wadnihiisa sunta ama amfitaminka waxa loo yaqaanay ku jirta ayaa wadnaha daabicisa xumaysa xididkiisa iyo neerfuhu ka kooban yahay taabata dabeetana qofka hadduu soo qaylo sidaa uu leeya waa murqaansanahay murqaanku wax kale maaha waa euforia ayaa la yhahda ingiriisiga euforia waa qofka marka haddaad soo xuso markuu ka soo baxayo ayuu euforia state yuu yimaadaa oo uu adduun kale maskaxdiisu adduun kale ka shaqaysaa wadnihiisu adduun kale ka shaqeeya ka gabo ku yar jira markaa meel aan la joogin buu ku jiraa state buu ku jira euforic state la yihahdo wadnihiisu wuu ordayaa laakiin isagu isma oga waxaa ka sii daran imika oo inagu soo kordhay oo dee cilmi ay noo soo bandhigeen oo la yaqaanaa waxyaalaha lagu buufiya oo ay DDT-da ka mid tahay oo wadnaha istaagsiiya waxyaalaha lagu buufinaya cayaanka lagu dilayo maxay yihiin waa toxic qofkii markuu maydho balqaadka maydhe waxaa ka soconaya bal iska maydhe qaadka bal biyihiisana egde waxa weeyaan haddaad imika inta qaadka la ridqo gebigiisaba oo liquid laga dhigo oo wadnaha lagu shubo wadnuhu istaagaya dhakhaatiirta waa noo soo sheegtay waa noo soo bandhigtay waa maxay marka wuxuu ka kooban yahay waxa ka sii daran waxyaalaha lagu buufinayo ee sunta ahe lagu dilayo iyo waqtigu soo soconayo ama lagu bacrimiyo lagu beeray ba lagu beeray marka waa maxay inta dhalinyarta ah ee lay keenay ee qaad iyagoo cunaya istaaga wadnuhu waa ciida wuxuu sameeyaa waxa loo yaqaana arrhythmia arrhythmia waa maxay waa wadnuhu boodboodkiisa intu istaago durrrd dug istaaga